بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دعوة يوتيوب شانال كيغا مقعي قوان استاحة عبدي جانال كانا قدا ونسو وان استاحة دايما فلن سبسكراب كانا قي لو وين سو تشيكا دا سو قلاي هرودا وچيكا دا علاقو سو سيستاي سبراي سا ديارين ونا سو مركا حوا اينا حوغا مع معان ايو دردانان ايو حلاس سمييو عاكا سو طورها ترتان بالا بالو سو مركا تشيكا دا لغو جرا وحال سمينا يا محدهان مع معان marka waxaa da fiirinayna burku inoo qabireen kaleento xeera ay dhimanoona yiri uu waa soo laabanayna halka waxa lagu shiidoya bajiye soo dadka hore waxaan garanayo waxaa la dhahaa shiid soo marka waxaa da burku aan soo laabanay burka dubanayna marka burka dubana kadiib waxyaabaha in kaleenta aad dhaac siisan doona insha Allah sabreska sa diyaarinayna abowaa waxa ka qalin jibinaya jaamacadda heerka koowaad ee bachelor degree-ga soo marka baadhigii wuxuu ku maqan yahay maxaad ahaan ay asxaabtiisa iyo jaamacadda ugu dalgashay soo anagana waxaan isku diyaarinaynaa inaan guriga surprise ugu sameeyno marka waa kaasee burka laga soo tuurooya iyo sambuusihii halkaan waxaan ku diyaarsan sambuus marka maasha Allah tabaaraka Allah sambuuska ka soo tuuraa isagana macmacaanka dhan marka soo karkariyo kadib baa qolkii sida u diyaarinay iyo waxa idin tusi doonaa soo qof kasta Soomaali uu yaqaan sida sambuus loo dubay iyo bur iyo bajiyo ay ma u malaynayo gabar hadda u baahan inay aragto soo jasada waxay dhan markaas soo bagbagay waa kaasi yani soo wada diyaariyay maasha Allah tabaraka Allah intaas ka soo tuuro sambuuse ah kadib waxaa ku xijiyay burki palabalogi bajiya ay dhiman wax yar yani is qamir soo rabaa meel aan dhigtay soo cabarkii dibaar rabaa inaan xidhan aad dubo isla socod wanaagsan hadda waxaa diyaarinaynaa qolkii maadaama uu kan markaa bajiyaha dubay qolka ku xijiyay yani meesha aan wax ugu dhigeynay sa u sameeyneene waa kanay daawasho wacan finally saana u soo diyaarinay qolkii balonaat iyo maxadahan iyo ubaxya iyo waxa sa keenay maasha Allah miskan saana u soo diyaarinay ay waxay qurux badan simple ah haddana aad u qurux badan waqti aad u badan qarash aad badan ka galin walaalkaana ugu farxisay ma wiilkiyaga soo waxa aad u qurux badan cali ugu talagalnay intaan maanta waa loo wada istaagay familka dhan maasha Allah hanbal yaan leenahay kuni coacher inta in ka badan waa u qalanta our hero soo marka mamacaankani waxaan diyaarinay maanta faraha loogu gubtay soo just waa kane surprise anjala so codku waxa ugu xiray dadka qayladooda ee music meesha shidna iyo waxan yani wax kala kasoo baxay codka markuu isku dhacay habraa oo galisa qorta mashaallah oo hanbalaynay kigiyala charay iska dareem kartaa giftiski wixii la gudoon siiyay so marka bashaal dheer kadib nabad iyo barwaaqo iyo bashbashay nagu soo dhamaatay sida rabnay ما شاء الله تبارك الله